sida la wada socotaan waxaa dalkeenna ka jirta abaar oo muddo imika dhowr biloodba hawsheedii iyo gurmadkeedii ay dowladda iyo cidii kale ay la kaashataaba ay ku jireen annagoo maanta ku hadlayna guddida gurmadka abaaraha jamhuuriyadda soomaaliland ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay waxaan doonaynaa halkan inaannu idinla wadaagno intii ka dambeysay maalintii aan halkan ku wada hadlaynay ilaa laba wiig ka hor wixii intii ka dambeysay qabsoomay iyo waxa qorshaysan maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey 540 lagu saddexda gobol ee bari loo qaybiyey labada wiiga ka dambeeyana qorsho qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay howlgaleen oo la fuliyey kuwo kalena ay berito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyodhaamis ballaadhan oo saddexda gobol ee waaweyn ee bariga iyo saddexda gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa sidaa la socotaan 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan mid saaxila iyo 3 kale 10 booyadood waxay shaqeeyaan 24 saacadood oo shaqeeyaan iyaku intaa waxaa dheer waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay-adaha aanu baaqa gaarsiinay maalmihii dhaweeyay oo qaarkoodna soo jawaabeen qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan marka isugeyn gobollada aan soo sheegay waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen qaar daraad bilaabmeen qaar maanta bilaabayaan qaar berri bilaabmayaan howlgal socon doona laba wiig ilaa bil oo 2500 oo load isku noqonaya marka la isu geeyo oo biyaa oo biyodhaamis gobolladaas ah qaybta ugu weyn xukuumadda leh qaybaha kale hay-adaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ilaa hadda hawshoodii socoto Safe Children, World Vision, Islamic Relief, hay-adda Allied iyo FAO oo iyana qorsho weyn oo ballaadhan oo sool iyo SANAG isna iyana bilaabmayso dhowrka maalmood ee soo socda marka hawshii gurmadka abaaraha ee dhinaca biyodhaamiska qorshihii hore ee labada wiig ahaa ee 540 load ahaa sidaan maalintii hore idiin sheegnay aanu idhi wiigba wiig ka dambeeya waa la sii xoojin doonaa hadda waxaanu qorshuhu yahay oo iminka bilaabmay 2500 oo load waa biyo aad iyo aad u ballaadhan laakiin maaha intaas kuma fila qorshaha kale ku sii xigaana si dhaqso ah buu ilaa laba wiig kadib isna u bilaabi doonaa waanu iska sii ballaadhnaan doonaa kan haddii alla ka dhigo waxaa intaa weheliya hay-adihii baaqa loo diray iyo dowladihii baaqa loo diray qaarkoodna waa soo jawaabeen qaar kalena degdeg baa loo filayaa inay soo jawaabaan shirarka aanu ama hay-adaha kuwa caalamiga kuwa localka ah iyo safaaradaha iyo dowladaha la yeelanaana mar walba joogto baaqa iyo qaylodhaanta aan u gaadhsiinaa marka iskaashigaas ku saabsan dowladda iyo partnariskeenu insha allah runtii dee sida aad ka warqabtaan wasiirkuna uu sheegay dalka waxaa ka jira runtii abaaro ba-an oo muddo ilaa bishii November ilaa October soo socday xukuumadda Soomaaliland runtii ay dadaal weyn ay ugu jirto sidii dadkaasi wax loo gaarsiin lahaa dhinac kasta hadday biyo tahay hadday cunno tahay iyo hadii ay tahay hadii ilaahay badankeeda ku leeyahay wixii kale ee caafimaadba haddii ay tahayba marka runtii shaqadaasi si fiican bay u socotaa guddidu waxay yeelatay in ka badan 15 shir muddadaasi waxa ay la kulantay international community-ga hadday noqoto kuwa qaramada midoobay iyo NGO-yada iyo kuwa international-ka aba way la yeelatay civil society-ga ama hay-adaha maxalliga ah media-ha ganacsatada culimada maanta oo ugu dambeysayna runtii waxaan la yeelay qaranbixiyaasha iyagana waa la yeeshay safiirada iyo wakiilada Soomaaliland joogana maanta ayay guddidu ayay la yeelatay sida aad arkayseen marka runtii shaqo aad u culus bay guddidu haysaa guud ahaan howlaha la qabtayna sida wasiirku sheegay biyaha kow ka ahaa oo fayskeedii koowaad meel fiican ay marayaan saa idiin sheegay sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo aan u diray tiimamkii qaybinayay ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag
oo saddex kun iyo afar boqol oo qoys lagu qaybinayo tiimamkii qaybinayay oo barasaabad iyo gudiyadii deegaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan waanay socotaa oo gobolkaasi eeriyooyinkiisa hadday noqoto eeriyada baran hadday noqoto dhinaca dhahar hadday noqoto fiqifuliyo celif weyn gar adag iyo ceerigaabo deegaanadeeda tuulooyinkeeda intaba runtii waa lagu qaybinayaa marka hawl wanaagsan baa runtii ka socota maanta shalay baa la launch gareeyey maantana waa ay bilaabatay sidoo kale gobolka togdheer isagana tiimamkii iyo gobolka sool tiimamkii qaybinaya oo laba gruub ay gobol walba ka howlgelayaan iyadana waa aanu diray maantaanu iyadana diray berri baa launchkii ama ku dhawaaqidii goboladaasi sool iyo togdheerna la samaynayaa iyo togdheer oo ah goboladii ay ku jirto borco degmooyinkeeda tuulooyinkeeda hoos yimaada oo ay ku jirto gobolka daad mareed oo ku jiro buu hoodle sidoo kalena sool oo saraar gobolka saraari uu ku jiro gobolka saraar iyo xaysimo intuba ay ku wada jiraan dhammaantood waxaa la gaarsiin doono cunto dhan ilaa toban kun oo qoys oo u dhiganta boqol iyo lix iyo toban kun oo qof raashinkood oo hal bil ah ayaan gaarsiinaynaa waana hordhac waxaana rajaynayna insha allahu kariim in dhaqso ay cuntooyin kale ay u gaadhaan waxay noo maqan ganacsatadii waxaa maqan haddii ilaahay badku hay-adihi caalamiga ahaa sidaa la sheegay qaar badan oo iminka cuntadii soo bilaabayna way jiraan kuwo shaqaynaya sida WFP oo meelo fara badan runtii inaga ku fargaraysaana way jiraan oo iyaguna shaqadoodii si wanaagsan bay u socotaa waxaana rajaynayna insha allahu kariim inuu ilaahay inaga soo furto culayskaasi badan ee ina saaran xukuumadduna runtii iyada oo dadkeeda shacbigeeda golayaasheeda dhammaanteed iyadoo la kaashanayo in aynu gacmaha isqabsanno laga wada shaqeeyo sidii aynu dadkeenna baahan runtii ugu gunta lahayn hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.